رحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي الغدر العظيم الجاه العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. باب الغسل. هذا كان باب الغسل غبيسكي بابكي سوية. لا يجب الغسل غبيسكي مواجب أيو فعل الحي غفكي نولاك مواجب أيو إلا بالجنابة جنابا موية سكلا وقواجب ميو أو الولادة أمر الممية ولو من غير بلال ويان لأن بها أهات ولادة سي ولادة من غير بلال أهو عن قيام وذن هبا نقطه غوائز كي واواجب يا مرهدي ولادة ما دعاو وانقضاع الحيض يا محيط كي قويدي سمو يسيك لو قواجب ما هيا والنفاس انقضاع النفاس نفاس كي قويدي سمو يسيك لو قواجب ما هيا حير شاخا غوائز كي وحكو واجب يا وكليا قفك النول قفك الانتي وحبكم واجبان وكا واجبا وإن لدقى واجب بين غنيسا إلا إنو قفك يهي مرك شهيد كاها ما هنه قفك النول وحاق بيسك لواجب يا جنابو أما ولادو أما سوحوي انقضاع الحيد أما سوحوي انقضاع النفاس يوحي اللمده. لا يجب مواجب يا الغسل غبيسك على الحي غفك نولاك مواجب يا دشيس غبيس إلا بالجنابة جنابا موية جنابة دانا وحيكو صحة سليس وانو إيمان دونا أو الولادة أما سد المذي قبضي هدي أي المدى الشمر كاولو من غير بلال قيان لامبا الله كدقيا وحق الله لامبا هبادا شئه ولادة سنة غبيس بي واجبين إيساء أو انقضاع الحيد مويسي كلا غبيس كواجب ما هي حيد كي ديسي أو النفاس أما النفاس كي ديسي وتحصل ويصاح سلايسا الجنابة جنابة ويصاح سلايسا إما بدخول الحشفة حشفة دي قلي دي دينكو صاح سيشو أو مقدارها أما سيقدر كيدي وكلا قلي ديسي في قبول قبول لقليا أو دبر أما دبا ولو لبهيمة هبا أسقنا دين قبول كاسي دبر تاسيوي حالا هبا أسقنا دينو هادي مركاسي قبول يدبر حاشفة ذكر كإنتي سهورا لقليا قبايسكي واواجب ياو داخل كي مدخول كادي أي مكلفينيه واكو واجب يا الله بضب واكو واجب يا وإن لم يحصل يوبا صاح سلم بإنزال من الدجبيس صاح سلنا ومن يبيس صاح سلنا من يبيان إيماننا هديب مركاسي أي محموها قلمدي تمادو أو ذكر كإنتي سهرات غرغوران يفرجي أي إسقالان أمد بر قويس با واجبيو لو دا قفوت بقويس باك واجبيو وإما بنزول المني يمني سودة قد يدينو كواجبو وعكلا جنابادو كسا حسيلا إسا إما بقرب دخول الحشفة إني كسا حسيشو إما بنزول المني يمني سودة قد يدينو كسا حسيشا جنابادي مني يوصو دقا وقفك معناها مني كيمادو ولو بغير إيلاج قلتان غير كيد بها أهاته سوغم وحبا إيلاجين هردو قتمادي أما سوجيت بيوغتميد أما عذر بيوغتميد أما عفماد وحي ربتها وغتماد مني بها الدوغفك كي ما دي بنانك كي ما دو قوائس باك واجب يا ساقان جنابة دي ويسو حاسي لايسا قفك هاسي جنوب بونقونا ياوي كالحاسي لي منيكي سو حاسي لاي بوي في النوم بهرددكو سو حاسي لاي ولو كالنوم يعني بحاتر هذا كالحاسي لي منيكي سو حاسي لي في النوم بهرددكو سو حاسي لاي بالله كدقى وسواء وحاق في ذلك الرجل والمرأة نعم وحويانا وارون وحير الغالب في منير المرأة هوينت وحاق غالبا مني قيدا الرقة الجلاعية وصفرة بربرنا أي مركا وحوي مني قيدا مركا دي أي بناك أسوى بحضا لغو قران كرا وحجل عسان وبربرة إنه تهيوي
marka waxa weeyaa weenka laftirkoodu waa tii ay tiri gabadhii marka nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam gabdhaha qaba isma ku waajibayaa idaxtalimat haddii ay markaasi isku qarawdo nabigu waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam oo macnaha jimaac ku qarawdo waa ka yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam nacam idaa ra'at ilmaa'a qabays waa ku waajibayaa haddii ay biyihii aragto wax bannaanka u soo baxay oo mani ah haddii ay aragto qoyaan ah oo hurdada markay ka kacday aragto wax qoyaan oo bannaanka u soo baxay oo mani ay u malayso markaas qabaysku waa waajibayaa markaas laakiin haddaa wax bannaanka u soo bixin marka jimaacii wax ay ku reeyato qabaysku la waajibi maayo walahu fardaani walahu waxaa u sugnaaday buu yidhi lilghusli qabayski waxaa u sugnaaday fardaani laba farad laba rukni buu qabaysku iska leeyahay fardaankaasoo laa yasixu uusan ansaxayn qabaysku ilaa bihimaa labadaa in lala yimaada maahan laba farad oo haddaan iyaga lala imaan qubayskii uusan ansaxayn baa jiro alawalu midka ugu horreeya ayaa niyatu niyo weeye faradka koowaad waa inuu qofku niyaystaa innama alacmaalu binniyaat maqruunatan xaal ay tahay mid lala xidhiidhiyey biawali juz-in juz awalkiisa juskaasoo yaqsilu uu dhaqayahu juskii juskaasoo min jasadihii jirkiisa ka mid ah meel meesha uu dhaqayo meelaha uu dhaqayo meesha ugu horeyso jirkiisa ka mid a ayuuna ku niyaysanayaa wixii ka dambeeya dhaqmadii wixii markaa niyada ka hor uu dhaqayna waxba kama jiraan waa soo celin weyn markuu niyaysto wixii ka dambeeyey baa ansaxaya wixii ka horreeyey waxba kama jiraan markaa wuxuu yidhi alawalu kan uga horreeya niyatu niyo weeye maqruunatan xaal ay tahay mid lala xidhiidhiyey biawali juz-in juz awalkiisa juskaasoo yaqsilu uu dhaqayahu juskii juskaasoo min jasadihii jirkiisa ka mid a wayanwii waa niyaysanayaa almuqtasilu midkii qabaysanayay raafaca alxadasi xadaska horyeeliddiisuu niyaysanayaa ha niyaysto niyadu rukni ha noqotee muxuu niyaysanayaa raafcu alxadas nawaytu raafca alxadasi alakbari ayuu niyaysanayaa aw fard alghusli amase wuxuu niyaysanayaa qubays farad ah oo nawaytu fard alghusli buu leeyahay aw naxwa dalika ama wax la mida ayuu niyaysanayaa nawaytu dahaarata lissalaad iyo wixii la mida ayuu niyaysanayaa haddii aanu waxba niyaysane qabayska biyo oon korka iskaga shubo qofka waxba kama ansixin wax u xaraam ahaana xalaal u noqon mayaan wax u ansaxayna lama arko niyo la-aan waxba uma ansaxayaan qofka laasim waxaa qofka markaa weyse qaadanayana waa inuu niyaystaa markuu qabaysanayana waa inuu niyaystaa qabaysku hadduu qabays farada yahay oo kii janaabada iyo kii xaydka iyo laga qabaysanayay uu yahay waa inuu niyaystaa inuu waxaweeye rafcuulxadath alakbar inuu qabays farada uu niyaystaa ama xadath alakbar inuu ka kor noqda uu niyaystaa wey nawirtu fard alghusli buu qalbiga ku qabanayaa qubays farad ah inuu niyaysto ama afka kaga dhawaaqaya hadduu uu mashquul ku jira dee afka inuu kaga dhawaaqo ma haboona eh qalbiguu ku qabanayaa inuu yahay markaa waxa uu ka qabaysanayaa qubays farad ah hadduu qabays sunnaa yahana qubays sunnaa ayuu niyaysanayaa niyo la-aan wax kuwa ansaxaya lama arko wasaani midka labaadna tacmiimu jasadihi jirkiisa ku camimidiisii ama kala gaarsiintiisii weeye daahiran min daahirin muuqaalkan sare faqad ee keli ah iyo washacarihi itintiisa kala gaarsiintiisii weeyaane daahiran min daahirin iyo wa baadinan min baadininba la kala gaarsiiyo bilmaa'i biyo maratan waaxidatan hal mar rukniga labaad wuxuu yahay tacmiimu jasadihi daahiran washacarihi daahiran wa baadinan tacmiimu jasadihi daahiran faqad jirkiisa in biyaha lakala gaarsiiyo inta daahirkaahoo muuqata tintana in biyaha lakala gaarsiiyo daahir iyo baadinba tintii waa tin weyn buu leeyahay soo ma aha muuqaal kore iyo meel gudaha ahee qarsoonba way leedahay daahir iyo baadinba timaha waa in mirta biyaha lakala gaarsiiyo ama laakiin jirkiisa jasadkiisa waxaa biyaha in lakala gaarsiiyo ay waajib ay tahay inta daahirkaahoo muuqata inuu markaa waxa weeye sanka meesha qarsoonoo gudaha lagu shubaayey dhagaha qarsoonoo lagu shubaayey maya inta muuqata dhegta inta muuqata waxba biyaha in la dhaafsiyo waajib ma aha sanka inta muuqata inta markaa waxa weeye muxuu ahaa duburtii iyo
markii la astajoonayo inta nijaasada laga dhaqo ayaa qabayskana laga dhaqayaa. Qabayska waajibkana in biyaha la gaarsiiyaa waajib ay tahay. Inta nijaasa in laga dhaqaa waajib ay tahay oo laga astajoodo, in markaa la gaarsiiyo qabayska waajibkana waa waajib. Intaasi daahirkay ka mid yihiin. Ama tintii daahir iyo baadinba in biyaha la kala gaarsiiyaa ay waajib weeyo, oo inta la gelgeliyo hal tin haddii salkeeda aanay qoyin oo biyuhu gaarin, qabayskii kulligaa kuma ansixin, waxba kama ansixin. Gaalaasiyama marka waxa weeyaan gabdhaha kuma sii jiraanee tintooda. Haddii qofku isagoo tintiisii xirxiran tahay uu iska qabaysto, waxba qabayskiisii in waxa laga yaabaa waxay u badan tahay inaan waxba ka jirin. Tintii marka inuu furfuro oo biyaha kala gelgeliyo oo ku hubiyo salkeeda biyaha si gaara, weliba madaxa uu marka u hubiyo ugu rogo biyaha, markaa inuu biyaha kala gaarsiiyo, markaa haddana jirka kaleeto ayba u badan tahay in la kala gaarsiiyo, astajadana uu iska hubiyo, labada maxal ayaa laga maarmaan ah. Wayajibu waxaa waajib noqonayaa calal muqtasili, midka qabaysanaya korkiisa waxaa ku waajib noqonayo, an yatacasara inuu jiirto ayaa ku waajibayaa, xataa tanfatixa intay ka furfurmayso, xalqatu duburihi dabadiisa warwareegeedu ilaa ay ka furfurmayso, oo wayaqsilahaa oo xataa yaqsilahaa intuu ka dhaqayo, can ilxadasi xadaskii weyn. Markii uu astajoonayo duburta uu dhaqayo, hadduu duburta kor u aruuriyo meesha waxa weeye duburta muxuu ahaa afkeedaho oo laastigaahi uu kor u rooriyo isagoon furfurinin oo hoos u dabcinin, uu korka kaliya ka dhaqo, taa waxa weeyaan waxaa imanaysaa in meel in la dhaqaa waajib ahayd inaad ka tagto, qabayskaagiina uusan ansixin, astajaadiina aysan ansixin. Sidaa darteed marka waa inuu hoos u dabciyaa oo furfuraa, iyadoo furfuran uu dhaqaa, dhaqmadeeda ku hubiyaa qabayskii iyo astajadiibu. Wayajibu waxaa waajib noqonaya uu yidhi markaa calal muqtasili, midka qabaysanaya, an yatacasara inuu jiirto, hoos xoogaa u jiirto oo duburta markaa raadhiciyo, xataa tanfatixa intay ka furfurmayso, xalqatu duburihi dubartiisa warwareegeeda, qoolinta duburta laastigeeda ilaa uu ka furfurmayo, wayaqsilahaa oo xataa yaqsilahaa intuu ka dhaqayo, can ilxadasi xadaskiina uu ka dhaqayo. Wa calal unsaa, haweentiina waxaa waajib ku noqonaysaa, an taqsila inay dhaqdo, maa shay yadharu muuqanaya minhaa gabadha xaggeeda, cinda qucuudihaa fariisashadeeda agteeda, calaa qadamayhaa labadeeda gumadood ay ku fariisato aydan mar kale. Gabadhiina markii iyadoo caadi kadankoodka fadhiga la yidhaahdo oo kadankood dumarka fadhiisa, intii muuqanayso inay hadhowti xadasul akbarka iyo qabayska ka dhaqda ay waajib weyn. Haddii iyadoo iska taagan biyihii korka oon iskaga shubto oo aanay fariisan oo maxalkii laga astajoonayay aysan u qasdin marka dhaqmadiisa, weliba iyadoo niyaysan inay qabayskii dartiis u dhaqayso, waxba qabayskeeda kama jiraan weyn. وعلى unsaa, haweentiina waxaa dusheeda taa, an taqsila inay dhaqdo, maa shay yadharu muuqanaya minhaa xaggeeda ka muuqanayo, cinda qucuudihaa fariisashadeeda agteeda, calaa qadamayhaa labadeeda gumadood ay ku fariisato, gumadaha markay ku kadankoodsato intii muuqanaysay, lacala haddii la fiiriyo ayaa marka in la dhaqa waajib tahay. Aydan mar kale, fa ina daalika wuxuu ku bushi wuxuu ah markaa, oo adiga tajriidka uu iska dhaadhiciyey in la bushi doonuu kuu daaweynayaa, oo haddii adoo yiri oo kale oo meelahaas maxaa loo baarbaarayaa kadankoodka ha la fiiriyo, iyo meesha gudaha meesha ha la dhaqo iyo ha la jiirto, iyo maxaa loo leeyahay sooti hadar aan nala soo yiri jasadka daahirka kaliya ha la maynayaa. Markaasu bulshigaasuu kuu daaweynayaa, sa wuxuu ku yidhi fa ina daalika, meelahaas lagu soo sheegay kullihi dhammaantiis min daahiri ljasadi bay ka mid yihiin, jasadka daahirkiisay ka mid yihiin, maadaama ay bacdul axyaan soo daahirayaan oo banaanka imaanayaan, markaa daahirkii ka mid yihiin ku xugum yihiin wey. Falow turika, haddii laga tago, fil qusli, qabayskii dhexdiisa, haddii laga tago, walow nisyaanan, madkuurkii lasoo sheegay, haddii laga tago, fil qusli, qabayska dhexdiisa, oo aan la baarbaarin meelahaas lasoo sheegay qarqarsoon, walow nisyaanan halmaanba haba ahaatee, lam yasix xalqa quslu, qabayskii ma ansixin. Qabayskii hadduusan ansixinna maxaa imaanayo? Qur-aankiina akhrisa waa kaa xaraam, salaadina dukata waa kaa xaraam, kuuma ansixin taarku salaad.
waxba kama jiraan wixii aad samayso oo dhan. Sidaa darteeda, waxyaabaha aasaaska diinta u ah ayay ka mid tahay inuu dahaarada qofku kayfiyatu dahaarati inuu barto. Kayfiyatu dahaara, kutub kasta ee fuqahada ay fiqhiga ka alifeen, kitaabu dahaarati baa u horeeyo. Kutub kasta oo axkaam ah, kitaabu dahaarati baa u horeeyo. Ama xadiis ha noqdo, ama ha noqdo markaa waxa weeye fiqhi ha noqdee. Maxaa yeelay haddaan dahaaro la helin oo aanu qofku kayfiyada uu jirkiisa u dahiro, nijaasada uga iskaga dahiro, dharkiisa u dahirto, aanu aqoon weelashiisa u dahirto, uusan aqoon oo baran, wax u xalaala lama arko. Marka waxaan kula dardaarmaynaa hooyooyinku iyaga aasaaskii guriga ahee, guryaha haddaan hooyooyinku dahaarada baran, nimanku masaajidka kugu imaanaya dharkooduna daahir maahan, afkooduna daahir maahan, ilaa waxa la siiyey aan daahir ahayn. Marka waxa aasaasku waxa weeyaan meesha laga dahaarada aasaaskeeda laga rabo inay bartaan oo iyagu ku dhaqmaan oo dadka ku dhaqaan, ilmahooda ku dhaqaan, nimanka ku dhaqaan, oo weelashi markay dhaqayaan daahiriyaan, oo maxay waxa tirada dharki markay dhaqayaan daahiriyaan, oo iyagu isdaahiriyaan, oo ay dahaaradii bartaan waa dumarka oo guryaha aasaaska u ah. Haddaan ninku inta dahaarada barto, kutubta barto, gurigiisii uusan ka warqabin wax lagu sameeyo, dhibaato wey, oo isagii markaa nijaaso la siinayo iyo wax lamida. Marxaba. Marka wuxuu yidhi, falow turika, haddii laga tago fil qusli qabayskii, walow nisyaanan bahaba ahaatee, intaa la soo sheegay, haddii laga tago lam yasixa alquslu, wal afdalu, sida afdalka ah, an yaqsila, inuu dhaqo weeye, haadayni labada tan, almaxalayni, ee maxal, waa labada maxal waa maxay, waa qubulkii iyo dumurtii wey. Labadan maxal oo laga astajoodo inuu dhaqo qofku ayaa wanaagsan oo afdala, qabla jasadihi, jirkiisa kale ka hor, biniyati, niyo inuu ku dhaqo niyadoo takhusuhumaa, labadooda ku gaar ah. Maadaama labadoodii ay dhaqmo gaara u baahan yihiin, kow inuu iyaga ka bilaabo, intaanu madaxa iskaga bilaabin, iyaga horta inuu dhaqmadooda marka xadadkii inuu ka kor noqdo isagoo niyeysan, inuu marka astajada kowba ka bilaabo, markuu wasakhda ka dhaqayo iyo nijaasada, inuu xadathul akbarkiina niyeysto inuu ka dhaqo. Qubayska waajibkaan inuu iyaga ka dhaqo inuu niyeysto, oo sidii isagoo istijoonaya oo kale inuu markaa xadadkiina uga dhaqo. Kadib markaa isagoo taagan qabayskii kore isaga bilaabo, intii kalena ha u niyeysto jirka intiisa kaleeto, ama niyadii hore ha u wada niyeysto inuu jirkiisa dhan uu niyeysto, haddii kale iyaga niyo ku khaasa ha niyeysto, kadibna kor niyo labaad ha u niyeysto markuu iska bilaabayo. Wal afdalu, sida afdalka, ayaan yaqsila, inuu dhaqo weeye, haadayni labada tan, almaxalayni, ee maxal waa maxalu istinjihiya, qabla jasadihi, jirkiisa kale ka hor, inuu dhaqo, biniyati, niyo, niyadoo takhusuhumaa, labadooda ku khaasa, gayra niyati, niyadii gayrkeeda xaalay tahay, can baqiyati ljasadi, jirka kale ee soo haray, calaa baqiyati ljasadi, jirka kale soo haray, dushiisa loo niyeysanayo. Jirka kaleeta niyadii loo niyeysanayo mid ka gaar ah, inuu iyaga kaliya marka hore ku gaara u niyeysto. Markaa kadib haddana, markaa maxaa marka ku nabadgelaya haddaad iyaga kaliya niyo ku gaara niyeysato? Waxaa ku nabadgelayo hadhow markaa qabayska korka aad iskaga bilowdo, weesadii baa kuu dhexgelaysa, ayagiina ma taabanaysid, ayagii labadoodii calacasha ku taaban maysid. Marka hore ayaga keligood niyo ku gaarahaad ku astajootay, oo qabayskii inuu ka faradka ahaa uu isaga iyaga adoo niyeysan inuu ka kor noqdo xadiisul akbarkii, kadibna jirkaaga kala hal mar u wada niyeysatay, jirkaaga kala markaa u wada niyeysanaysid, markaa xadathul akbarkii baa ka niyeysatay inuu kaa kor noqday, asqarkiina waa kuu dhexgelayaa. Markaa qubayska intaa qubaysanaysid, jirka kale aa dhaqaysid, labadii maxal waa iska ilaalinaysaa calacalaha inaa ku taabatid. Markaas markaa qubayskii kuu dhammaado, waaba weyse qabtaaba khalaas. Oo akbarku liindiraaji alasqari fi lakbari, waxaa kii asqarkaa akbar kuu dhexgelaya. Ama laakiin markaa jirkaaga kale markaa qabaysanaysid aa iyagii taabato, markaa waxa weeye waa weesadii waa buraysaa. Markaas adhu markaa qabaysatay inaa weyse kale weyse qaatee u baahanaysaa. Wasunanu lghusli, qabayska sunnooyinkiisuna kathiiratu, mid fara badan weeye, minhaa waxaa ka mid ah alwuduu, weyse qaad baa ka mid ah,
كاملا حاله يمد كاملا قبله قبل القسل قويسك كهر لو يستقاته وحاقا كمدا قويسك سنوينك سواحا كمدا قفكو مركو انتو سن قبيسا مركو روينو قبيسك واجب كا قبيستو انو يستقاته ويستقات كاسي مركو وح اقوبا نانانا يلا ما اركو واسنو نبيغا عليه الصلاة والسلام يا امري لكن wax ugu banaananaya lama arko mancigi waa saaran yahay salaad ma dukan kuma dukan karo quraan kuma akhrin karo kuma taaban karo laakin waxa la yiraahdaa waa takhfifan lil akbari hadathul akbar ka ayu fududaynaya weesadan akbarkii ku saarna hadaskii akbarka ahay weynaa ku saarna wu fududaynaya asaasa loo si weesa qaadanayo taas marka la sunaynaya wuxuu yiri waa weesqaadkaasina waxa la yiraahdaa marka qofka laga dalbimayo janaabo kale to ilaa ay marka uu asiibo qofkaana oo janaabo kale uu ku waajibto weesqaadkaas laga dalbimayo oo mar labaad laga dalbimayo waa sidaas uu weesqaadka sunnada uu u gutay weesi laga dalbayo ma ahan ilaa janaabo kale la helo janaabo kale markii la helo ayaa weesidaas marka lagu sunaynayo marka wasunaan uu weeso qaadka uu yiri sunnooyinkiisu waxa weeyaan kathiiratu wa farabadi minaa waxa kamid noqonaya al wudu qawayska sunnooyinkiisu kathiiratu way minaa waxa kamid al wudu weeso qaad ba kamid ah kaamilan xaal u yahay weeso qaadkaasi mid marka kaamil al weeso qaato qablahu qabla al ghusl qawayska ka hor wadaalika kaasi may wadalku acdaahi ba kamid sunnooyinka waxa kamid ah dalku acdaahi acdaal shakhsiga ximnihiisa ximnahaas marmarintooda ayaa sunnada kamid ah inuu ximnihiisa marmariyo markuu qabaysanayo ximnihii inuu gacanta marmariyaay waa sunno wadalku acdaahi ximnihiisa marmarintoodii baa la sunaynayaa wal ibtidaau ku bilaabidna waa la sunaynayaa oo hadduu biyaha inta iska dhex galo dalq ku yiraahda ka soo baxo isagoo niyeystay nabad weeye hadduu isku dul shubana soon ismarmarina kaafi weeye hadduu meelihii oo dhan biyuhu wada gaaraan laakiin marmarintu waa sunno labaad weeye wal ibtidaau ku bilaabidna waa la sunaynayaa bishaqilin ciin uu ku bilaabo alaymani midigta ahaa min jasadii jirkiisa ka mid ah dhinac midigta jeexa midigta inuu hor dhaqana waa la sunaynayaa wa tacmiimu jasadii jirkiisa kala gaarsiintiisina waa la sunaynayaa bilmaai biyaha inuu kala gaarsiiyo salaasa maraatin saddex goor inuu biyaha kala gaarsiiyo sida weesadaba ximin kasta inuu saddex goor dhaqa loo sunneeyo qabayskana jirkiisoo dhan inuu saddex goor dhaqa waa la sunaynaya wa istiqbaalu lqiblati qiblada qaabilideedina waa la sunaynaya xaala quslihi mayrashadiisa xaaladeeda xaaladda uu mayranayo inuu xagga qiblada u jeedana waa la sunaynaya wayaxrumu waxaa xaraam noqonayo biljanaabati bisabab iljanaabati janaabadii sababkeeda waxaa xaraam ku noqonayo qiraa'atu lqur'aani qur'aan akhrintiisu haddii qofkii janaabo uu qabo maxaa ka xaraam ah qur'aan inuu akhriya ayaa ka xaraam ah walmugthu nagaadina waa ka xaraam oo masaajid inuu ku nagaadana waa ka xaraam awi taradudi amase ku noqnoqosho taradud waa ku noqnoqosho masaajidka inuu ku noqnoqdo fil masjid masaajidka dhexiisa inuu ku laalaabto ama ku nagaado waa ka xaraam wey oo qofka ku laalaabanaya masaajidka dhexdiisana isagoo ku nagaaday buu ku xugum yahay qofka junubka looma ogola masaajidka inuu ku nagaado ilaa inuu marka qadari ku celiso macduur uu noqdo masaajidka dhexdiisa intuu janaaba kaga timaado meeshii uu kaga bixi lahaana uu cabsado oo isyiraahdo cadow iyo waxaa tuu ka cabsado waa lagu celiyo marka dani ku celiso mooye waalam wuxuu yidhi marka walmuxaramaatu wixii la xarimayna waa ka xaraam oo waa lagu xarimay janaabada bilxadai lasqari xadau lasqarka wixii lagu xarimay lixdii shay safiinaha ku soo ogaatay oo afartii qofka weesadu ka burtay xaraamta ka ahaa asalaatu wadawaafu wamassu lmusxafi wa xamluhu afartaas iyo labadan halkan uu kuugu soo qoray oo ah qiraa'atu lqur'aani waalmugthu fi lmasjid lixdaas shay baa xaraam ka ah wey والله سبحانه وتعالى أعلم.